كلهم وعنو وناكسن إذا لهان تيم بإخيار تهود النجرح ردا إيميل كستي ودون إذا كجوكتا ومركلي يو حبين تهني فاقيدا وحنا دا وضي البرنامج كينا ديرا دا كوساري دونا ولا أحوغن إلا قابو حريقا أم بابا إنو حرمو باب المندب وآي ورحوغ لكسو سارين سومالي لان إيا دالكاسي جبوتي وعنا لغور قليا دالك يتوبيا إن أي سورة قلتهاي إن شحنا دي هو سومري جري دانكا باب المندب إيا بدا أي خلخل وين سو قلت إتوبيا محاي كتوري وانكو قادا ديكي دونا إيو وليبا قرشا استراتيجي ديد إيكو هوز دوغن قرشا إتوبيا إي دونا يسو وحاكالو داوضي البرنامج كان دي رادا كوساري دونا بحثت كا إيا كلا فرر كا إذا مدل يو بوليس كا إي ديولة ديغان كسو مالي دا إيا حالة دا ودن بي إي ديغان كسو مالي دا إيا نوكو قادا ديكي دونا برنامج كينا برنامج كا إيا قلا قيب قادان دونا صاحيب كا إشيدي وأسوق كفا لو ده حالة هي وجودن بيا دلك إيطاليا شدو صلوا واندا ويا صاحبي هذي أي نقود ليشتاق إنه وحيابها كسر كرداي دلال كان وربحنا ده أي صو سارين ما هي كوشة جنب الأرن تاسي جودا قال هذي أتبع ما حصلت هاي كرنا الفرق جدو إن بابلمن دب إن مر مركب كده بس حالة دي سوى شيء سلانة إسا أيده وانا إيطاليا شكتي إني أت أقول عسنت أيها دلك إيطاليا وحاس وقعدي فرين aad u culus oo ka timid dalalkii ay inta badan maraakiibtaasi ay ku soo xirin jireen ee garacsiga ay keenin jireen ee lagu kala wareegi jiray ee dalal badan loo qaybin jiray sida ee waxa ka wada Somaliland Djibouti Ethiopia iyo dalal badan oo guud ahaan qaarada Afrika ah ayaa waxaan wadaa inuu khalkhal aad u weyn soo wajahay dalalkan Djibouti iyo maamulka Somaliland ayaa waxay soo saareen in uu garacsigi hakad weyn ku yimid sida dalka Ethiopia oo waa goobta kaliya oo sida weyn qoodan jiray dadka Djibouti ay ugu weynayd Soomaaliland inkasta oo qoriyada ay wax badan ka qaadan jireen ayaa lagu wargeliyay inay saacad kasta ay ka digtoonaadaan ama ay hawsha la socodsiinay in wax walba ku iman karo ee hawshaasi ee Ethiopia ay deeyo isku tashato oo hawshu uu ganacsi u siiyay maadaama dhil uu jiray ama ganacsi halkaasii ka baxay uu jiray marka ganacsada dadka Ethiopia ayaa hawshaasi lagu wargeliyay ayadoo dawladda Ethiopia ay arintaas ku noqotay nabar lama filaan ah ayna qaadan lahayd saacadan Ethiopia laga badhaadhicin la yahay inay badaasi ay khalkhal amni soo wajay ganacsiga sida shirkada waaweyn oo ay ka mid tahay si ay ka wada shirkadaha la dhaho CMA iyo CGM iyo shirkadahaas oo Faransa laga leeyahay ayaa ku dhawaaqay in ayaguna ay joojinayaan ganacsigii ay meeshaasi geyn jireen sidoo kale shirkad laga leeyahay Denmark oo Maris la dhaho ayaa sidoo kale ku dhawaaqday marka waxaas oo dhan waa hawl culus oo soo wajahday Babul Mandab iyo xaaladda oo marka la cirka isku sheereertay iyo dawladda Ethiopia oo ay ka degi la adahay amni xumo badde ka timid sida ayadoo waa bad ilaalin jirtay Ethiopia waxay leedahay horta ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa hore u sheegay in hadii ay badaasi istaagto oo Ethiopia laba wadan mid ay noqonayso in ay duusho oo wax ku xaliso iyo inay baabada labada inuu midna u dhaxeyn marka Ethiopia maanta gabal madow baa u dhacay laba qorsho meen midna ku dhaqaaqay doonta saacadaha soo socda oo aha in ay talaabo guud qaado oo ay bada tagto oo ay ayadu noqoto ilaaliyaasha bada cas ilaaliyaasha bada cas hadda maraakiibta caalamiga ayaa bada ilaalisa sidoo kale maraakiinkana asna uu ilaaliyaa oo qayb liix ka qaata sida ay tahay meelaha ay wax geeyaan oo dhan si gaar ah waxa gaar oo muhiim oo ayaga interest ugu jiraan kuwa kale oo dhan kale walla weera hada shirkadahan oo dhan amnigooda khatar galay ee bahalahan ee maraakiibtan ee bad cas joogana wax dan oo siyaasameen ka gelin inuu ganacsigoodu u khalkhal galo oo iman waayaan waxa kale kuwa ma si weyn u saaciideen waayeen kuwa cidooda kuwada bisay inta badan ay meesha mariyaan calaamadooda maraakiibta wada ay bisay ay garab siyaan xagga amniga dalalkan oo dhan inta badan way wagaan hadiyan ba marka Ethiopia waxay diidan tahay ganacsiyasa joogsaday in ay wax gacanteeda xukun cala seerta oo ilaa Yemen ilaa Djibouti la qabsato hadaba inuu kan soo duulay Yemen joogan Yemen ta lafteeda in khalkhal lagali la weeraba oo meesha ugu joogan lagu tago ay Ethiopia aqliyada halkaas joogay Ethiopia marka dalkii Ethiopia la dhahay xaalad aad iyo aad bay u akrantahay waxaadna moodaa hadda siyaasadii kale tahay in ay ka soo hormartay xaaladan la soo darsatay badacas ee amni la'aanta
دقالي هي حكت الجلسي إتوبي مركز دار بس كالعيف سكاهد دل آت أتغير أحد أو دقالي سنو باب أيه أمن يسونه وصيح ماني هذا أنا أنت عايته وح كل وديسي أنت إيش جبوت كي إمرسي أدا أنت جبوت حرنتو إتوبي لبا ودمت أمي نقول إن أي بربرتو أو لوكر عارره ودويح وفرح كبحه إيه إن إتوبي دولان كذي كنا بيساعد إن أنا بدأ عصتنا وبدأ عص قبل الواحد كقان أمن جدا وح كسونه كان عصتنا كان لاشنا بدها نص مرية labada mid ma ku dhaqay Ethiopia wax kale u yaala mala Soomaaliya Soomaaliland iyo Djibouti ku wargeliyeen Ethiopia ganacsadooda lagu wargeli xaaladu markasta inay isbedeli karto inay wax kasta ay ku xisaabtamaan maadaama ganacsiga oo dharka iman jiray halka lagu kala wareeg jiray oo cash lagu kala gadan jiray tii wixba doonayeen maxal kala wareeysi wax imanayo ma jiraa dii wixii aan lag aan soo dejisan jireen marka markab ku soo qaadayo ma jiraa wax ku keenay marka hawsha aad iyo aad bay adagtay oo kaas xaal halkaas marayaan waan garanay xaaladii ugu dambeeyay ee ayada dalka Ethiopia maxaa ugu dambeeyay intayna dowlad deegaanka Soomaalida ay nagaaday ee dowladda ee dalka Ethiopia horta dalka Ethiopia walaad aad weyn ayaa ka taagan oo ka socota gobolka Amhaarada iyo kan Oromia iyo dowladda Ethiopia oo xaaladeedu u jahwareer aad u balaadhan soo wajahay inkastoo dalka Imaaraadku uu aad u qasay dalka Ethiopia adab saaka waxa jiray wargeys aan ka daawanay ama qoraalo uu soo qoray muqaal ay soo geliyeen ba ay leeyihiin dalka Ethiopia waxaa garab weyn ku siinaya badacas inay tagaan dalka Imaaraadka Carabta Ethiopia iyo Imaaraadku waxay kala saxiixdeen baa la yiri dakadaha Ethiopia mustaqbalka qabsan doonto inuu Imaaraadku u maal geliyo oo dhiso oo maal gashado ay ku heshiiyeen baa la yiri oo halkaana wax badan petrolki wax badan laga dhoofiyo oo Imaaraadku uu garab ka siiyo marka Ethiopia inay waxay sheegtay Imaaraadku waxay ka dhaadhicisay aha inay awood u leedahay inay bad qabsato ayada oo waxba si ka noqon inay bad si tartiib ah kula wareegi karto badaha ay qabsatana ay ka dibna dalalka geeska Afrika soo Soomaaliya iyo Djibouti iyo Eritrea kala tan ayada xukunkeedu uu amarkeedu ka shaqeyn karo waa ayada ay maamuli doonto mustaqbalka Imaaraadku marka inuu ka kabo oo dhaqaalaha iyo maarada dekadahaasi habayntooda wax walba inuu asagu uu gacanta ku hayo Ethiopia basekeeda loo laabtay dhaqaalaha inuu Imaaraadka noqdo heshiiskaasi galeen buu marka Ethiopia saddex qorshe isku haysta ayadoo dagaal culus uu ka socdo iyo gudaheeda ee gobolka Amhaarada dagaal ahliya ka socda lama dhikar dagaal dowladeed jamaad oo ahli waxa ka socda oo dalka Ethiopia xaalad aad u culus ba halkaas kala kulmaya oo ciidamada dowladda Ethiopia saacad kasta waxay soo sheegeen dheela aad u ballaaran iyo dagaalka oo mar ka dambeysa si cuslaanaj ayuu ku eedeenaya dowladda Eritrea inay hub aad u tiro badan gobolka soo gelinayso ki Oromia sidan wasna loo taaglayay oo dagaalku uu ka socdo dhulka Oromia caasimadda ay ku taalo oo caasimadda dadka maalinkaas caasimadda meed baa la keenay saraakiil iyo ciidamada dad la baabiyaa la keenay oo ilaa dagaalkii ku soo dhinteen marka dal saasa oo hadana u tiitay baxaydinaya badcas iyo dagaal iyo imaraadkii oo dhahay heshiiska oo inaad badii aad tagtaan heshiiska kale dhaqaale meesha naga baxay waa inaad socotaan Ethiopia marka cadaadis iyo dhaqaale la'aan kale too ayadoo ah reer galbeedka doorarkii lacagta ka jaray marka Ethiopia dhan kasta way ka holcaysaa qorsheedu Ethiopia maaha qorshe degan maaha qorshe meel u saleyn kara maaha maamulka Abi Ahmed baasha hadda way dhex boodayaan mooyeene baashu salfa dheenamna wajina male dalku ma jahaysno dalku xagga nagu socda xagga nagu socda hoosna ku hulaya dalku marka dalku saaltaynaya saaltaas haday degto dalka Ethiopia hal mar baa lagu kala tagay haduu dego hal mar baa lagu kala tagay dalka Ethiopia waa doon badda dhex socota oo jahaadina ka dhuntay waa kulba dhan buu jahaysanaya marka dagaal dal dagaal ku jira oo ciidamada maalinka staleelaya gurmad Oromia dagaalka halaag baa ka socda ciidanka ku jabay gurmad diyaarada la daabulay duqeymaha socda hadana dhanka Amhaarada ay ka socoto hadana diyaar garowgu Eritrea si dalka Ethiopia looga saaray ciidamada gudaha ku jira ama loola dagaalamay Eritrea iyo badcas lagu tiyay barnaamijkeena gaar ka qolay dhanna u dhaqaalay ka go'an yar ee duunka dhan la dabar deyn nasiyay oo leeyahay Ethiopia may waqti deyn dal sinjire way dhaaftay marka Ethiopia marba marka ka dambeysa xaaladeedu ma aha dal lagu qiyaasi karo sanado soo socda iyo bilo soo socda iyo maartay waqti kale taba in jiritaankiisa lagu qiimeyn karo muddo dheer uu sahayn kara ma aha dal lagu qiimeyn karo waa dal ay hawsha soo dhan ay ku base gareysan tahay mabarib isku dhaxyaaya mabarib isku dhaxyaaya mabarib isku dhaxyaaya goormo dabka u geeyo doona taas waa marka hadda dhibaatooyinka ugu weyn ee Ethiopia haysata ee hadda saacadii la soo dhaafay sida weyn loo hadalay ee dowladuna walaac badan ka muujinayso waa Baabul Mandab iyo dal Djibouti iyo Soomaaliland oo laga baqay inay ka soo yeedho Ethiopia ay baasho way go'da haysay soo lugeynin meesha ay sanada waan garanay aad iyo aad baad mahadsantahay dowlad deegaanka Soomaalida ee saraakiil baa loo yeeray qaar baa baxsaday qaar baa federaalka aaday waxba ay laftigeedu is dhex yibooday halka maxaa ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida ee hawlo culus ba ka socda magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida horey wararkeen hore waxaan ogtibinay saraakiil aad u tiro badan oo liyo booliska
أنا أوب حسدين لأن كاي هرجع قبل ماشان لقى معمول برجع إثيوبيا الميليتري إثيوبيا وفريسينج كله أنا أوب حسدين هل كان أي لغاية أي هل كان شركة قب قال الميليتري إثيوبيا وكلها تلاز هل كان سجوج حق ديانك سومالي أنا إن أي سي أنا وهاي أمريكا ديانك سومالي سيدوي هاي حق قارج حسين مدد دير لا ديال لما قرشياش عندك اللي يبوريسك أكيد قلسيه وين أرجع حسين عدة فشلسي عدم مسؤولية قادنا إسا حالة أمني ديانك سومالي سيدا ويهي سراكيش عيدنك اللي يو بوليسك سوشي قيم مدادة دار قابك لورا رقمي سيدا آن لوما موسن سيدا آن حقود اللوسين سيدا آن لو تحكي لنا راك سوشي قيهينو انتي أسكر النمودو دي شقادي دالكو سوقبتين انتي لو حشمي آن لغو شرفين لكن لغو بهدلي أو لغو عيبي إني سوشي قيهين إتوبية أو عيبكو نقوطة إني ديان كان أرجح سيكيسا وحيابا بلاهان ودولو ديان سومالي لدكوا أي هالكاس كواس كسو بحيان arintii markii waxay noqotay xarig furtay noqotay ragii saasa ee meeshaas istay wakiiso noqdeen jigjig soo laabteen kii madaxweynaha deegaanka maamulka loo sheegay in la xirkin isla kishaas aan la xirkin ee federaalku shaqeeyaan shaqadoodu ay halka tahay mushaarkooduna ay qaataan ragii saa markii loo geliyay waxa yimid markii madaxtaag badan inay saraakiil badan ay amardiida sameeyaan saraakiil badan inay dawladdu ka shaqeeyaan kuu shaqeynaya waqtigaas furmaha ku sugnaa iyo kuu gobolada iyo komishinerada loo magacaabay iyo booliska ee weeraran waxa jiray 12 commissioner oo liib boolis ka soo jeeday oo gobolada loo kala magacaabay bay jiray wixii oo dhan ee dawladdu waxay ka muujisay ee deegaanka Soomaalida cabsay ka muujisay in ay meeshaas ay u joogaan oo dhan ee rag ay yihiin ee qudhigoodu kuwi kale ay la xiriirayaan oo la leeyahay base aad u noqotaan hadhow aad adii adii deegaanka Soomaalida taas qabsataan meel aad u ciisataad helaysaa waxba yaan lagu caga jugleen in dhamaanta hoosta laga wasiiyo dawladdu Malaysia marka gafaydh ayaa dhamaantood yiri wac u yeed mustafiq gafaydh waa saaxiibo weyn wuxuu yiri gafaydh in waxa uu shway adkaatay ciidamadii liyu booliska waa aragtay waxba ay fahmeen awrana sirgaalka waxa la dhahay waraantii darjeel laga reef ord guri hooyada aad ama intii la yadaa lahay wax shaqo lagu ma dirsanayo dantaada raaciyalkaad u xiro marka askartu waxa ay badan oo dulmi ayay halkaas kala kulmayeen hawshaas ay hadda waxaan moodaa inay wado u furantay loo laabto oo uu baxsan askarigu marka hawshaas ay gafayd ayaa amar maalmo shalay wuxuu bixiyay dhamaan komishinerada gobolada iyo kuwa ciidamada ee furmaha joogudaha jooga inay jigjigis ka soo xadiriyaan ayuu isku yeeray marka jigjiga yimaadeen hadda kulan baa uga socda ees maxtooda kulan uga socda oo dhamaan la isku yeeray kulankaasi mid dhowr qodob ayaa kamid waxyaabaha meesha ku qoran ee ama in wax laga dooday waxa waa in isku shaandheyn la sameeyo ciidanka dhaxdiisa oo saraakiisha la kala bedelo in saraakiisha qayb ka mid ah la cayriyo oo loo shaqada loo bugin oo ama la xiro kuwa cusub in la magacaabo oo saraakiil hoosaad ah oo aan qudhigoodu aan la qabsan karin ama meel kale la xiraan ama kuwi hore saraakiil waaweyn oo isii qaanaan oo ragga hadda madanka dablaha ay laba alf oo kale xilka lagu wareejiyo kuwana wax la xiro iyo wax la kala cayriyo laga dhigo sababtu tahay ma yahtaag bilaaban baliyad intii kuwan ay xaq u baxsadeen dhamaantood ma yahtaag bilaaban aha inuu nin walba oo shaqeysa usiisi u wadanayo waxbana hanjabaad iyo gurgulki daba socday iyo xilka laga qaadi waa lagu ceyrtay ay ka cabsanayeen inaan ka cabsan oo federaalku uu kuwan hadda xaq ka soo laabtay wax lagu wargeli saraakiisha dhan aad shaqeynaysaa shaqeynaysa si waajibaad ugu gudataan wax shaqadiina khalkhal ku hadu yimaadana inaan nala soo xirirtaan ba loo sheegay maadaama ciidan dalkii toob shaqeeyatiin ayuuna dacwada geysteen waa tii ahayd inay in lagu ceebeenayaba oo jigjiga ay qolyo qabsadeen ku ceebeenayay Ethiopia oo shaqeysan oo waxaan anagu waxaan lagu ceebayaa hadaan shaqo wanaagsan dalka u qabanno amnigiisa ka hortagno waxa lagu abaal marin xiray iyo ceyrin hadda dad argagixisa ka hortagta lagu leeyahay oo argagixisa barnaamijkeeda fashirtood oo jigjiga hawshaas ka socota laguma abaal marinay inaad xog fiican keentay waa lagu xiray waxa ay ku dirsay lagu leeyahay shaqada ay ku dirsanay marka waxyaabahaas oo dhan ayaa deegaanka Soomaalida hadda ka socda marka cagjar iyo gafaydh waxay qaateen in ciidamada isku shaandheen ee saraakiisha in ciddi loo buguwaayo ama loo arkay inay tahay kuwo amaartay meel kale ku xiran in shaqada laga tiro in barnaamij la sameeyo ah ee sirgaal kasta oo shaqadiisa gudan way ama laga shakiyo goobtaas in lagu xiri karo marka waxyaabo waaweyn baa socda sababtoo ah haddii liyuugi wax ka dhax bilaabatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ka dhax bilaabay liyuuga waxay noqdeen sirdoon loo soo maray dawladda Soomaalida waa kii barnaamijyada hore aan ku sheegnay in golaha wasiirada iyo maamulka deegaanka dhan ilaa heer qabala lagu mustafa maamulka ku heshiyeen in aan dacwo federaal iska gudbin karin nool wixii xisb iska cuno musuq iska socdo nool wax doona ha dhaco nool cid doona ha cabriyo maam deegaankaas iska haysto laakiin cid kali ah ee federaal xog la wadaagi karta ama la hadli karta in madaxweynaha deegaanka Soomaalida kaliya laakiin liyuugi ayaa ka hosbax oo dacwadii iyo meesha loo kala carar jiray hadda bilaabay marka qorshahaas bilowday ayaa maamulka deegaanka hadda caqabad maray ay ku soo xiri lahayeen
ayaa sirakiisha la isku yeero barnaamijkaas loo soo xafmeeri la wana loo heleen sirgaal dambe meeshaas xugeeyeen taas la soo xiriraba marka dooduna hadda waxay ka socotaa jigjiga waana dawladda deegaanka Soomaalida iyo ciidamada iyo waxay socotaa iyo gudaha madaxtooyada sidoo kale waxay leeyeen hoggaanka nabadgelyada iyo Xuseen Qaasim iyo Gafaydhan oo isku dhacsan yihiin oo maalmaha hadda ay guux siyaasadeed baa u jiro Xuseen Qaasim baa soo jeediyay la yiri iyo hoggaanka nabadgelyada inay in Gafaydh xilka laga qaado Mustafa Cagjar ay gudbiyeen baa la yiri asaguna wuxuu yiri waa la yiri hadii xilka laga qaado iniga dhan waan ka takhalusba marka madaxtooyada soo gelitaankeedii ayaa hadda khalkhal amni ku jira baa saraakiisha madaxtooyada waxa lagu amray Gafaydh markuu soo galayo in la baaro hadii kale anagu waxay dhahayn madaxtooyadu kuma jireen Xuseen Qaasim iyo hoggaanka nabadgelyada inkuna lahayn waana amni kala raasina marka Gafaydh Cagjar ku yiri la yiri waa inaad marka soo galayso ku dhan soo banaanka soo dhig kadib markaan amni ka hadlayno ama sheeko kale oo deegaanka Soomaali si loo maamulkiisa qabismiisa aan ka hadlayno madaxtooyadu ku socdo waana adoo caadi shacab caadi soo gasho laakiin awl ruuxa la yiri baahsha guudana soo wata iska soo gali jiray arumiska saaran jiray la yiri waxaad ka hadlaysaan doodina soo daay amniga deegaanka maxaa laga hadlayaa dhig jiray la yiri marka la dhaw waxaad ku qaldan tahay inay ciidanka saasad ku sameeyaan amniga deegaanka saasu noqday baashu gilgili oo badan u rogi marka waxa ka baqay jiray inay laabta kaga dhufso marka waxa dhamaan ninkan ka cabsanaynaa madax weyn dharka laga soo dhigay baraanka ku joog ninkan waxa uu waa nin demar socod ah waa nin si gil jiray soo xarroon oo waxaad arkay soo socod lahayd qosolka ku dirays marka waxa la yiri asiga madaxweynaha baad xir ka dhaxayaa hoggaanka nabadgelyada lama hadlaan baa isma salaam baa leeyahay wasiir madaxweynaha isma salaam marka meeshaan culays badan waxa ka jira hadda madaxweynaha ay hadda ay xal u raadinayso sidii xal deegaanka Soomaalida ee nimankan ay isla jaan qaadi lahaa ama amniga loo xaqiijin lahaa si wada jir ah leen madaxweynuhu is dagaalsan amni ma sugmay mugti marka Gafaydhuna ninkan saaxiibeyeen oo wuxuu ku bedelay hadda oo fiican muu hayo ninkan ahaa Cagjar ninkan in badan buu raadinayay oo deegaankii markii odaygii muxuu ah Haaji markii xilka laga qaaday Gafaydhahan silac baa lagu keenay dadso shaalaq laga soo qaaday shaalaq ka waran jeneraal soo bedelay Cornelio mar saay loo siiyay dana sanad kadib janam soo bedelay wax shaqo soo qabtay oo leh dad oo isku dalacsiyo loo Gafaydha shaqada wanaagsan dalka soo qabtay oo darajada ku heleen ma jiro waa nin kaliisi intii shaalaq laga soo qaaday baa jeneraaladii 10 sano soo shaqeynay 20 sano ayaga xukun marka dalka jahaa wareerka amniga ka jira midaas ka mid ah oo cadaalad daradaas oo kaas adiyad buu maasay dadayaal kaasi wuxuu aashido inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaan ba dawladda deegaanka Soomaalida barnaamijkan ay faaqidaadan ay ma hayeen ku gunaanadeena intaynu dibdambe u kulmi doono mid kan mid la mid ah waxaan kaga tagayna sida ay nabadgelyo